John Ive oo ahaanin telefoonada ay soo saartay shirkadda Apple u nishqadeen jiray ayaa shaaca ka qaaday inuu shaqada ka tagayo si uu u sameysto shirkad gaar ah waxaana uu gaarsiiyay shirkadda heer ay noqoto mid ugu dhaqaalaha wanaagsan caalamka ninkan ayaa waxa uu nishqadeen jiray telefoonada kala ah Mac iPad iyo iPhone waxaana uu ku dhawaatiyay in dabayaaqada sanadkan uu shaqada iskaga tagayo si uu u sameysto shirkad gaar ah oo arrimaha tiknoolajiyadda u qaabilsan laguna magacaabo Law Firm John Ive ayaa yiri waa talaabo iska caadi ah waana waqti ugu haboon ee aan sameysan lahaa isbeddel waa nin u dhashay dalka Ingiriiska madaxa shirkadda Apple Tim